السلام عليكم. ويلكم جايز. الله سودا وادا دير. كي هذا كور فنان هيسا وحدا هي. بريان كلا مغني نو. وان ايدين بساسي. بوجيا هي ما نبات با. بلجيا هي ما نبات با. ويلكم جايز. الله سو دوا دادي الحمد لله استغفر الله كي والله سو خبر تات كي ما بسو غلينا ما سو خبر لوكو بالله بادي الحمد لله سو دوا دادي وما استغرام غرام ولا بدام بري لو يا دير الحمد لله استغفر الله كي عود كما لما غلا هرت وي كي اني عود هاد لما لما غلا دير كي عود كما لما غلا دير كي عود كما لما غلا دير وحكي جوابها بما جوغ ميش ادير الحمد لله استغفر الله وحكي عود كادي لما غلا ما بلا يشي غادير ادير كي عود كادي لما غلا لي شي غادي كلا كي ميش واسغا تاغاني وحنا لا الله ما كسايس دات كي دم بكين دال لي بكسوري كي تك ما خبت مي اياك عود كما لا مخلا دير عود كما لا مخلا كي عود كما لا مخلا دير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما كي مقال هجر أما يا جيري أنا ويحي أني دي الرابع ده هادير الحمد لله استغفر الله ما هاي الوح إي جواب أبا ما جوغي ميش أو عودكي والا مخلا إلا ما مخلا يا بيدها هادير الحمد لله استغفر الله مارك هادير الحمد لله استغفر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايدي سما وايدي سلامي دمان كي ويجيغيغا كاسيس كي دكتي دي كاسيس كي إشي دي كاسيس إي كي مقعيغا كاسيس كل واسلامي هادير الحمد لله استغفر الله ilaahay ha naga dhiga dadka waxa wanaagsan isu sheegaa dheer alxamdulillah marka aad yiri sidii aniga highlightkayga ka dhigay kii canshuurta la iska dhiibaa dheer kii canshuurta in aan la dhiiba allah idin baraade kii tuugsiya khadka ka baxa dheer alxamdulillah astaghfiru labadan bari intii aan meesha ka maqnaa oo kii live kii facebooka ka maqnaa dheer alxamdulillah wax commentis iyo postiba in aan isoo dhiga moogiil kii live ma soo galeynin dheer alxamdulillah astaghfiru markaasa wixii canaasiir yeera oo canshuur lama dhiiba gura adeer horta dadkaas oo canshuurta hada diida hadii idinka rabtaan fir ganacsina kama soo jeedaan adeer waxa ayaga hadda firkood hadii adiga gadaal adi u raad abka ab abshahan abshahanka abuulana waxa yihiin adeer faqiirnimo ayaga damba ku soo koreen adeer alxamdulillah astaghfirul before 27 years adeer 98% wax ayaga ganacsi ka ogaayeen male fir ganacsadana kama dhalanin adeer alxamdulillah astaghfirul runta ina lisu sheega fiican adeer waxa ayaga hadda canshuurta u diidaya canshuurta ba la yaaban yihiin qaaraba dhahay waligeen ma maqlin adeer maxay yiri waxa ka saayan bas baad wax la dhaha adeer alxamdulillah maxay yiri baada ku soo koreen adeer baadana lagu soo ganacsigoodana baada ku soo bilaabeen adeer qaara mukulaal madow aha adeer alxamdulillah oo dadka mukulaal madow u noqon jiray adeer ya ganacsiga dadka islaamka sameysanaya mukulaal madow inta ka noqdaana wax la siin jiray adeer siliyaba ki baqaarki lahaa dileen wixyaaba la wareegeen adeer alxamdulillah astaghfirul qaar ganacsi waxa ahaayeen hub iyo wadisro 2GB 200 ah never beuma sorry nina allah allah ya adeer alhamdulillah marka adeer ganacsigoodaba markii horena illegal ka soo bilaabeen adeer wixii oo 27 years intii anaga dalka naga burbursana ya illegal rasaasta anaga lagu dhameeyna waxana lagu dhaca wax walba oo isbaare dadki
waa from ras aser to ras kamboni maaha waxa hadda muqdisho kali ganacsada jooga asaga diida adeer cashuurta adeer from ras kamboni to ras aser waa adeer ganacsatada maanta no joke to kulli dhiigmiirata waa adeer alxamdulillah astaghfirun qaraxyada dalka ka dhaca dhibaatooyinka dalka ka dhaca oo laga bixiyni waxaas dhan dadkii keenay ganacsatada waa adeer adeer ilaahay uu naxariisay ki maxamed siyaad barre markii asaga dalka ka tagay ilaa shan shilin shaqeynaysay adeer alxamdulillah astaghfirun ilaa shan shilin waa shaqeynaysay shilinka shaqeynaya adeer alxamdulillah wixii loo waayay maxaa ahaayeen adeer maxaa loo waayay dal waxaa horumariyay ganacsatadiisa horumarisay adeer maxaa yeelay waxaa rabaan si shacabka lagu dhacab si noo wadeena kunaana keenin adeer kunaana keenin beesadaanada kuna u yar kuna u weyn adeer yaana keenin adeer shacabna ma keenin adeer shisheeyana ma keenin adeer ganacsatadaas u xaaraan ku naxyaalka ahna keenin adeer alxamdulillah astaghfirullah haddii shacabka naxayaan oo maanta canshuurta ayaga u diidan yihiin shacabka ayaa sokorta ku qaaliyoobin ninkii taas caqligiisa ku jirta adeer cid shacabka naxiisa oo sokorta inaa ku qaaliyowda diida maba jiraba jaaniskaanaba uga faaideysanaya inaaba qaali noqotaan rabaan adeer that's why bakaara loo xira meeshii shacabka wax ka gadanaya loo xira adeer alxamdulillah maxaa yeelay waxaa la rabaa wixii jaanis waayaba oo lagu hadlay dowladdiiba haddii hadashay dhahday canshuura la qaada waxaba bes jaanis kalaba waaya bakaaradii waa la xiraa xoogaa suuq madow leelba laga soo bixinaa intaas leeba la gadgada dhabala gadayaan adeer alxamdulillah astaghfirun ilaahay laga cabsada adeer shacabka masaakiinta ha loo naxa adeer ha loo tura adeer dowladnimadana inaa addigti garaysaan allah idinku bara adeer alxamdulillah astaghfirun waxaan idinka isbaaraysanimada iyo illiigalnimada la idinka addigti garayseen adeer ilaahay uga cabsada adeer alxamdulillah astaghfirun ganacsatadan la idiin sheega kulli dhiig miirata waya adeer al-shabaab ayagaa dhalay al-itixaad ayagaa dhalay ehlusunnada dila ayagaa dhalay wax walba ayagaa dhalay adeer alxamdulillah burcad badeed ayagaa dhalay waxaas dhan ayagaa dhalay adeer alxamdulillah astaghfirun runta inaa laisu sheegaa fiican waxaas dhan ayagaa dhalay adeer marka dadkiinaan shacabka oo qabiilka wareeri oo hadalka xun iyo bakhtiga lee meesha lasoo taagan facebook lee lasoo taagan facebook lee lidinku salladay adeer waxaasna adeer malaa'igaa garbihiina taagan yaa quraya adeer alxamdulillah astaghfirun kan idinka u qaylinaysaan oo idinka leedihiin canshuurta muqdisho kali maa la qaada idinka guraysaan xabad idinka ma oga adeer adiga saas dhaha hooyada rubac sukur markii ayada raadsata kiliyaha kusoo dhufana adeer wixaasaga ka qaadan karaa ka qaada adigana canshuurta reer banaadirley maa la qaada yaa kuu joogta adeer dadka meesha jooga reer banaadirley maha adeer raas kamboni raas caseer maafiya ka imaataa joogta adeer maafiya adi iska kaaxigtaa joogta adeer oo qabiil walbale adeer oo xataa waxaa ku jira shisheeyaa ku jira adeer maafiya shacab kuusoo heshiisaa meesha joogta moogi adeer kii qabiil la dhaha ma jooga adeer alxamdulillah astaghfirun laakiin sidii adiga rabta xataa haddii lagula hadla adeer oo shacabka banaadir leema wax laga qaada adiga taagantahay adeer oo adiga caqligaas le isku sasabays adeer jidadka la rabay in la sameeyo banaadiraa ku yaalaan adeer machadyada la rabay inaa la dhisa banaadiraa ku yaalaan adeer isbitaalada la rabay inaa la dhisa banaadiraa ku yaalaan adeer jaamacadaha iyo universitiyada iyo adduunka la rabay inaa la dhisa adeer waxaa ku yaalaan banaadiraa ku yaalaan adeer ku dhiso canshuurtana iska dhiib adeer alxamdulillah ha lagugu shaqeeye moogii inaa markii oo mch ko xun laguu furaa oo hooyadii dhallaanka la rabay inaa cirbad lagugu duro oo america laga soo tuuga yaa adigana inta kii inta laga qaadaa boosaaso la geyna adeer boosaaso wixii ayaga qabeenaba dad wax ka siiyeen adeer wax adi kaa rabaan warkeed iska dhaaf boosaaso etoobiyaanaba wax ka siiyeen ayaka intii ka badataaba etoobiyaan iyo qabaashi iyo sacuudi iyaba wax laga siiyey adeer alxamdulillah astaghfirun haddii adi u malaynaysa inaa boosaaso i kismaayo i marka i laga sugaa maxay aheedey canshuur laga qaadaa banaadir lagama sugaa adeer alxamdulillah ayaga yaaba dad wax siiyey adeer inta ayaga ka badad yaaba dad kale wax siinayaan adeer ayagaaba dad kale wax siina ee cudur kale adii qabta adeer gal mudugaa joogtee intee ka qabta meesha ayada ka qabta oo hadda maanta dekada qabta adi dhehaysa ii sheegadi waa loo qaadaa waa la siinaa marka gal mudug dadka banaadir degan ka mid maaha mi ayada dadka meesha degan adeer intee ka yimaadeen adeer israa'iil maa ka yimaadeen adeer alxamdulillah astaghfirun markii adi boosaaso oo dekad ku taal oo ayaga wuxuuda heyst ama kismaayo oo dekad ku taal ama berbere oo dekad ku taal ama marka adiga fiirinays adeer kii galmudug ma fiirisa adi hirshabeelle ma fiirisa adeer alxamdulillah astaghfirun wax ayaga ku nool yihiin ma fiirisa adeer dhulka jidka loo maraa ma fiiriseen adeer alxamdulillah astaghfirun adeer waxa adii step by step hooyada haddii ayada dhalin caruur lama arkaayo adeer alxamdulillah hooyada dalkana muqdisho waaya ayada inaa dhasho waaya adeer horumarka inaa ayada dhasho waaya adeer alxamdulillah astaghfirun runta inaa laisu sheegaa fiican adeer horumarka dalka muqdisha dhalaysa adeer haddii adiga rabta inaa adiga lugta kula celisa ayada waxba dhali weysa adeer waa dhalaysa adeer alxamdulillah astaghfirun kii ganacsada asaga bakaaro xiri ha xirnaada adeer
bil ha ku xirdhaan adeer laakiin beelelaqa u diyaar garow adiga marka shacabka dhameey adeer walle shacab baahdayba baahdaybaan beelelaqa deynin adeer haddii ba asaga baahda adeer oo meel asaga ka baxwa asaga qaniine waay adeer albaabka ku xirnaan ha ku xirnaad adeer haddii adiga albaabka furtana canshuurta laga rabaa adeer adeer markii adinka Mombasa wax ka soo dajinaysaan adeer oo ganacsatada Soomaali idinka tihiin $40 adeer waxa dhiibayaan $450 dhiibaan adeer haddana Muqdisho $40 looga qaadi lahay duub ayaa joogaan adeer sharciyaal waxaa wataan $25,000 eh sharci kali waay adeer $25,000 dhiibayaan adeer sanadkii yaa $25,000 cala shaqsi dhiiba adeer sharciga asaga wata bis oo Dubai asaga kaga soo ganacsana dalkiisina ma rabo $25,000 maxaa looga qaadaa makasi adi maxaa yeelay dal qiimo leh male adi ma ogii qofka ganacsadaha oo income iyo outgoing wadanka soo gelinaa adi oo taxi sameeyna lacagba lagama qaadeynin adi sharciga asaga wata passport waxa la siin jiray free eh si asaga dalka uga ganacsada adi keenna maxaa lacag looga qaadi oo $25,000 looga qaadi adi dal ma qabti way adi raadaan loo baahan way adi alxamdulillah dalkii adiga canshuurtaada adiga ku taageeri rab oo adiga ku taageeri lahayd oo magaca ku yeeri lahaydna waa diidan tahay adiga alxamdulillah doofaara ficillaan loo cadaaba maqli jiray adiga ee ganacsatada Soomaaliyeedaba ficillaan loo xasuuqa adiga alxamdulillah astaghfir runtaa inaan leesu sheegaa fiican adiga canshuurta adiga diidays marka adiga ka daalab kala soo dagt jidka adiga la soo maraysa meega gasaca ku jajabaysa adiga waxa qadan qof oo gaariga inta u dhaca adeer jidkaas lagu gu sameeynaa adeer alxamdulillah astaghfirul dawladda kula xisaabtan jira isku furte dawladda hadii ayada dhaadi maxay eedey ki canshuura la raba canshuurtaanada intee la geeyna maba dhiibina meesha la geeyna maxaa horta dad u warsanaya adeer alxamdulillah qofka marka asaga wax dhiib ya dhaha canshuurti aniga dhiibe xagee la geey maxaa li igu qabti waxaan ani ilaa hadda adeeg ma hees qofka marka asaga dhiiba dhaha adeer markii asaga dhiibin ba asaga soo bilaaba canshuurta aniga liiga qaada intee la geeyna adeer waxba ma rabtid inaa adeer dhiibta adeer dalkana muuriyaannimada lagu heysanayo waa iska dhamaatay adeer alxamdulillah astaghfirul waxaan idinka shacabka dhegta ugu sheegaysaan oo shacabka jirradi oo qabiilka la jirradi oo kansarka qaba oo qurbaha la jooga oo ceer canshuur la soo qaada ceer laga siina yaa waxaa dhaha canshuur lama qaada ceerta asaga qaadanaya canshuur laga soo qaaday waa dadan laga soo qaaday adeer oo waliba gaale beesa xaaraan wataan adeer oo xataa naag jidka ka ganacsanaysa jirkeeda ku jirta adeer canshuurka faadka laga soo qaaday ya ceer lagu siinaa adeer alxamdulillah astaghfirul markaasaa leeyahay canshuurta la qaada intay loo qaada adeer daaruud maa la siinaa hawiye maa la siinaa inta maa la siinaa kan maa la siinaa adi tan adiga xagga ku cunays oo qurbaha adi joogt oo lagu siinaa magaca lagugu siinaa ma sheegi kartaa adi adeer mise inaa adiga always down adi ahaataaba ku qanacday aa addict ku noqotay adeer oo masaakiin loo gargaara gacanta hooseysa le adi ahaata adeer oo adi le lagu wax lagu soo tuugo lagu sii bas maaba ku qanacday ma addict garaysa adeer addicted maa noqotay adeer alxamdulillah astaghfirullah shame on you guys shame on you aniga ganacsatada lama yaaba adeer haddii ayaga canshuur ka qayliyeen maxaa yeelay wax ayaga haystaanaba wixii laga soo qayliyey adeer wax lagu soo qayliyey oo lagu soo rafaaday oo lagu soo dhintaaba haystaan adeer sidii looga qaadana dhimasho iyo rafaad kala leeyahay adeer alxamdulillah laakiin qof shacab oo maskiin oo rubac sokor raba inaa gad oo kiilo bariis ku nool oo asagara masaakiin oo haddana dhaha canshuur lama qaala adeer adi hadii laga qaado iyo hadii laga qaadin karbaashkan waa ku saaray adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaa la isu sheegaa fiican in ayaga canshuur laga qaad ya karbaashkan kaaga dega maxaa ila canshuurta hadii ayagana laga dhima ayaga dhahaan ayagana maciishada dhima la dhahaa adeer alxamdulillah maciishada bareys dawladda ayada u gooysay oo faadna saarti oo wax walba saarti oo intaan ka badan ma gadi kartaan la dhahaa ayaa yeelanaysa adeer alxamdulillah astaghfirullah caqligiina ha shaqeeyo adeer maxaa ila dawladda bareyska ayada goynaysa adeer rubici wixii kun shilin lagaaga gadaay kunka hadii saddex jibaar faa'iido ayada saarantahay dawladda waa diideysa adeer xoolaha meeqa ku soo gaday intaas meeqa canshuur la saaray intaas la ala profit u saarana la dhaha adeer waa loo sheegaa adeer ka badan nama gadi kartid ala leeyahay adeer hadii kale meesha asaga ka keenay ha ku gadgada adeer abu dabay ha ka gadgada markii horeba maxaa noo keenayna adeer expire ana loo keenay adeer dadkan waxa ayaga noo keenay dhanba expire ahayn adeer suuqa daawada expire ayaal bariisyaalka yaal iyo burka yaal iyo sokorta yaal wax dhan expire ahayn meelo waxaa jirta Pakistan ku taala adeer oo warshad oo dawlad oo daawada sameysa adeer waa tagay laba markaba lagu soo raraa adeer $10,000 leba dhiibe adeer alxamdulillah astaghfirul laba markaba lagu soo raraa oo buuxda adeer oo expire laakiin hadii canshuur qaadis bilaabad oo wasaarad walba ayada shaqeys expire darko waa uga dhamaareysa adeer alxamdulillah astaghfirul marka wixii idinka la idinka qaban lahaa iyo dadkii idii qaban lahaa
iyo sidii liidinkugu qaban lahaa haddii idinka qabiil ka doorateed. Horta aniga waa ogahay Soomaali dhan maanta raas kambonitu raas caseer horumar ma diidana adeer, inkastoo qabiil jir haddana horumar ma diidana. Laakiin dhibka waxa keenay cudurkan xun oo nake adeer inta mudaaharaadan federalismka ka mudaaharaada. Ani mar hore idiin sheega adeer, mar hore idiin sheega federalismka laga mudaaharaada adeer. In adiga dhahda boosaasa wax la siina, galmudugaa wax la siina, kismaaya wax la siina, adiga dhahda federalismka keeri adeer. Ee markii adiga federalism ahayn dowladdii maxamed siyaad barra joogtay adeer, allahu naxariistay adeer, hargeysa macalinka ka oo wax ka baraa dadka ka baraa, canshuurta muqdisho gaari jirtay adeer, yaa wax ku qaadan jiray adeer, dhakhtarka xagga miir biilkiisa intaa laga bixin jiray adeer, wixii dekedka imaana meesha ayaga ka imaadaan. Tan ugu badan haddii kismaaya noqoto, tan waxa ugu badan ka imaadaa Muqdisho hadii noqoto, haddii Berbera noqoto, haddii Boosaaso noqoto, waxaas ma la tirinaynin adeer. Waa la isku wada nuulaa adeer, meel hebel tii inta laga qaaday la geynaa lama dhihaynin adeer. Alxamdulilah, maxaa keenay marka federalismka keen? Haddii idinka caqli leedihiin oo shacab wadaniyiin idinka tihiin oo waddanka ka naha oo wadannimaba ku jirto oo dadnimo ku jirto oo iimaan dadnimo ku jiro oo qof walba qofka kale walaalkiis inaan nuulaada raba idinka tihiin adeer, mudaaharaadkiina u wareejiya dhinaca federalismka adeer. Adigoo cidna ku caynaynin adeer, we don't need federalism, we don't need federalism. Istaaga taas adeer, haddii idinka taas istaagtaa mowqifkiina wadan loo raacaa yeelana. Laakiin meel hebel kalima cashuur laga qaada adeer, baada lagu qaadanaya adeer, tii Berbera Itoobiyaana qaadanaya adeer, xoogana ku qaadanaya adeer, adigana ku sugaysa adeer. Tii Boosaaso Itoobiyaana Sacuudiyaana qaadana, xoogana ku qaadanaysa adeer, adigana ku sugaysa oo Soomaali oo iskale adeer. Tii Kismaayo Kenyaan iyo Itoobiyaana qaadana adeer, adiga ku sugaysa adeer. Alxamdulillah, sidaa furul Ilaahay wa xamdi adeer. Haddii adiga taada Ilaahay xurkaaga dhiga adeer, oo Itoobiyaana kaa qaadanayn oo baalkiina kaa qaadanayn oo walaalka Soomaali ah oo berri adiga lay ka talinays maantana asaga lay ka talina idinka isla haysataan isla joogtaan canshuurti idinka ka qaadaan dalka ku dhisa adeer. Alxamdulillah, sidaa furul baydhaba misigada taala adeer, badarka yaala adeer, badarka yaala baydhaba adeer, Itoobiyaana canshuurada adeer. Alxamdulillah, laakiin Muqdisho kan yaala Soomaaliya canshuuranaysa adeer. Alxamdulillah, sidaa furul xurnimadaas laftigeeda indhihiin allaha tuso adeer. Dada intaas u ooyna kaale Itoobiyaan adina xukun kaale imaaraad oo canshuur naga qaada, yaa u ooynaysaan adeer? Maamul goboleed gobolka Banaadir ha laga dhigi inta maamul goboleed. Dadaaba habeenkii markii jiifaa waxaa ku qarwaaya maamul goboleed gobolka Banaadir loo sameyna adeer. Dhibaatooyinka maamul goboleed leeyahay haddii idinka rabtaan dadka heysta warsada adeer, dadka heysta oo ku hoos nool halla warsada adeer, dadkaasaa og dhibaatooyinka ayaga leeyihiin. Maxaa yeele markii ninka Itoobiyaan kara sidii asaga raba oo asaga ugu qurux badan, asaga Boosaaso ugu noolaan kara oo wixii asaga rabana uga soo degsan kara, duqi maskiinka ahaa oo reer Boosaaso ahaana doontiisa la burburina oo la dhahaa inta adiga waxba kama samaysan kartid, ninkaasaa maanta kaaga jawaaba adeer. Alxamdulilah, maamul goboleedkaasaa kaaga jawaaba adeer, midka Berbera jooga kaaga jawaaba adeer, kan Hargeysa ku xirana kaaga jawaaba adeer, midka Kismaayo inta dhulkiisa la qaata la dila ya kaaga jawaaba adeer. Oo dadka dilaan xataa Soomaali ahayn adeer, alxamdulillah, astaghfirullah, dadka dilaa Soomaali maaha. Idinka waxaa u malaysaan inaa Soomaali wax dilayaan adeer, waxaa u malaysaan Axmed Madoobe inaa nahaab yahay adeer, maaha adeer. Xooga lagu haystaa adeer, asagii dhan la haystaa, waa la maamulanaya adeer. Alxamdulillah, haddii asaga iswalaasaaba lagu daraaba adeer, qabiil kalena loo saarina reer Hebela Axmed Madoobe dilaaba la dhaha adeer, dagaal kale oo ahliyaba bilaabana adeer. Cabdiweli Gaasa u malaysaan inaa asaga wax u talina, uma taliya adeer, waa loo taliya asaga laftigiisa loo taliya, daraada afkiisa ku dhahay. Anaga hadalka shacabka kuma shaqeynaya yiri adeer, dowladdana ku shaqeyn mayso, ku shaqeyn mayso. Haddii adiga maqash weligeed kuma shaqeynaysa waay, maxaa yeele boos ba ugama badnaana adeer. Idinkana markaasaa leedihiin Puntland, alloo barakee, alloo barakee, intaa noqotee waa horaa u kacnay calan oo qashin oo shan yaardi ah iisoo Soomaalilana kuusoo hartay adeer, Itoobiyaana ka talina adeer. Alxamdulillah, astaghfirullah, ayaadana wakaas waa la maamulana adeer. Muuse wax asaga bedeli kara bale, asagaaba loo taliya adeer. Alxamdulillah, astaghfirullah, hebelaa la xire, coldoonaa la xire, gabar yaraa inta lagu xirtay adeer, macal muusaha la xiran karaa adeer. Alxamdulillah, astaghfirullah, annaga shacabkaana qabiilana dili, annaga shacabkaana qabiilana dili adeer. Marka haddii idinka xor maamul goboleed iyo macaankiis idinka rabtaan, dadka ku hoos nool hala wareysta adeer, reer Banaadir intaa ka dhawantiin adeer, xabarka ka dhawantiin adeer. Alxamdulillah, xornimo Ilaahay idin siyaa arki laadihin adeer, xornimo Ilaahay idin siyaa arki laadihin, xataa adduunka idin quuri laa adeer. Alxamdulillah, astaghfirullah, markaasaa idinkana rabtaan inaa iska carraysaan adeer. Alxamdulillah, marka adeer ganacsado xun oo xaasid ah oo Al-Shabaab dhale oo Al-Itixaad dhale oo Al-Jamaam jamjamjam dhale oo wax kasta dhale, Al-Qarax dhale, Al-Miidaamin dhale, Al-Suusaid dhale oo wax kasta dhale, ani maanta mudaaharaadkiisi intaha igu mudaaharaadiin adeer. Alxamdulillah, astaghfirullah, ayaa kaa dhalay adeer, kulli garkooda meesha asaga leegaya maaragta gar Yahuudka, gar Yahuuda dhahaani adeer. Alxamdulillah, astaghfirullah, runta ilaan isu sheegaa fiican adeer.
maxaa yeelay qof islaamnimo ku jirto oo sunnaha ku taagan oo diinta islaamka ku taagan adeer waxaa aragtay ma samayna adeer 500 qof hal mar nagama dila adeer alxamdulillah astaghfirul ganacsatayaalka lagu sheega hormuuda ku jirta adeer dahab shiila ku jirta adeer waxaas la yaa iskale al-shabaab iskale adeer al-shabaab malaayiin doolar siinayaan adeer dowladana 40 doolar uma ogola adeer alxamdulillah astaghfirul runta ina la soo sheega fiican xabadka ka dhawantiin meeshaas ganacsatada dadka jooga maafiya waay adeer wax qabiil shuqul kuma laha shanta maamul goboleed iyo maal Soomaaliland maafiya iska warqabto waay aidan madaxdooda adeer wali ayagoo wax iska sheega ma aragtay adeer Faisal Cali Waraba Soomaali waxaas raba ka sheega farmaajo ayna waxaas aga raba ayna wir Muuse ha sheega Muuse waligiis afkiisa ka soo baxday baadi kama soo bixis maafi iska warqabaan waay adeer alxamdulillah astaghfiru wal iska warqaba waxaas aga dhaha malay adeer laakiin idinka ki shacab ya qabiilna nafta idinka qaari wax idinka isku ogtihiinna ma jirt wax meel idinka la idinku og yahay ma jirt gacantiina tii hoos inaan noqoto ku barakeysateen adduunka inaan ciir liin kaga soo aruri canshuur naag oo jirkeeda ka ganacsanaysa laga soo qaadi oo guriyaha dhillooyinka laga soo qaadi yaa ciir ahaan la idiin siina tii dalki la qaadayna waxaa leedihin reer hebel canshuurtaanada ma qaadayaan what the hell is going on waryaatiin idinka kii magac isu bixiyaba horta adeer alxamdulillah astaghfiru dowladdan adi hadda maanta canshuurta ka qaadays wixii ayada kaaga qaadays kula xisaabtan markii ayada ka qaado kula xisaabtan bilicda dalka kula xisaabtan haddaba idinku canshuur ka murmeyn oo ka doodeyn yaa wixii sar la arkay xamar waa la dhisay adeer alxamdulillah quruxdeeda maanta xamar laakiin jidkeeda laguma socon karaa adeer 12 jeer ku feysa adeer alxamdulillah astaghfiru canshuur hadiida lagaa qaadin america ma lagaaga soo tuuga jidka oo bakaara gala america ma lagaaga soo tuuga adi dakada ina tareega adi ka soo rarat oo 9 jeer alaabta ka dhicis oo shilka sababa jidka lagugu dhisay america ma lagaaga soo tuuga adeer alxamdulillah astaghfiru adeer alshabaabka adiga lacagta siinaysa ku dhisina adeer adi wax dhisaayaan adeer markaani dadkaas lama yaabani ganacsatada maafiyada bolosigooda haystaan adeer laakiin dadkan bilaa bolosiga oo bilaa targetka oo wax ayaga u ooynayaanna jirin wax meel ayaga isku sheegaanna jirin magacooda hataa gafi shacabka way adeer alxamdulillah magaciina gaftiin adeer magaci ninka who the hell are you makaseysaan adeer alxamdulillah astaghfiru maxaa yeelay adduunka dadka ugu masaakiinsan idinka way adeer adduunka dadka ugu jaahilsan idinka way adeer adduunka dadka ugu liita maanta oo gacanta ugu hooseysa oo tuugsana idinka way adeer inaa ka baxdaanna ma rabtaan adeer alxamdulillah astaghfiru inaa ka baxdaanna ma rabtaan waxaa ku qanacdeen oo addigti garaysay inaa beegara ahaataan adeer because waxaabad aragtay wax qaboob inaa tahay la tuugsada adeer la tacbada la tuugsada dhaantaaba keentay adeer alxamdulillah astaghfiru warkiinaba waxaa noqday la tacbada la tuugsada dhaanta adeer shame on you guys shame on you guys waalidkiin iyo ancestorskiina ceebayseen adeer alxamdulillah astaghfirullah maxaa yeelay qof tuugsi lagu soo barbaariyay idinkuma jira adeer waalidkiis laakiin waa ceebayseen adeer cabdullaah yow maxaa kaa gubanay waxbaa gubanay marka adeer ancestorkiina ceebayseen adeer yaa waa idin caraysan yihiin adeer alxamdulillah astaghfirullah farciina idiin caraysan adeer alxamdulillah maxaa yeelay akhasun naas fil caalam aad noqoteen adeer shacabka soomaali haddii idinka tihiin adduunkii kalaa idin la yaaban yaa idiin calaancala adeer waxa annagana lagu tilmaamay ilaa hadda magacna la siiyaa la yahay adeer alxamdulillah war khabiilkaaga hayso waxa adiga tahay hayso ku dhaq laakiin wadaniyadda ha ka tagin adi inaa adiga nin wadani ahaato oo wadanka jecel oo walaalkii soomaaliga soomaalinimo u jecel oo islaamnimo u jecel ha ka tagin adi qabiilkaagana ahow adeer laakiin waxaan adiga ookiyaalahan qabiilkee oo adi gadaashiisa wax ka soo fiirinays adeer shame on you canshuurta inaa adiga dhiibta oo dalka canshuur laga qaada dalkaa lagu dhisa adeer markii laga qaada miisaaniyad sanadeedka keliya ka soo baxa ganacsatada keliya waa ogaan karaan adeer iska dhaaf waxa kale miis laga qaada iyo nyaanyo laga qaada iyo baabuur baxa iyo mid soo gala iyo moos la gadaa iyo hilib la gadaa laga qaada iska dhaaf ganacsatada waxaa ogaan kartaan adeer miisaaniyad sanadeedka laga qaada ogaan karaan maxaa yeelay haddaba hoggaana leeyihiin adeer hoggaankoodana ogaan karaa adeer wasiira loogu dari karaa adeer hataa dowladda ka mid noqon karaan adeer waxaana ku xisaabtami karaan miisaaniyad sanadeedkooda wixii laga qaaday iyo wixii loogu qabtay adeer laakiin qof rabin inaaba dalkii istaaga maxaaba ku xisaabtama adeer qof rabin muqdishaba inaa jid iyo samaafara yeelata adeer robotya yeelata adeer oo saas isuula gudubta adeer oo seerkala yeelata adeer oo lagu kala badbaada adeer nin rabinba inaa yeelata maxaaba horta dhiiba waxaaba taagan yahay annaga dakadaha dalka horta bal ha maamusho dalka waa in gebigiisa la maamula yaa mid xun oo gardhuubana meesha inta la soo fariista waxaas ku hadlaa aragadi
dadka waxaa ka mid yahay federalismka sameeya ka mid yahay adeer alxamdulillah oo dhaqaalaha ku bixiya ka mid yahay adeer haddana waxaa dowladda shuruud uga dhigaa inaad dekadaha soomaaliya dhan ayaa gacanta ku qabad dekadaha soomaaliya dhan soomaaliya gacanta ku haysa adeer ganacsigana soomaaliya gacan ku qabanaysa adeer alxamdulillah ganacsigan idinka yahuudda ka soo qaadeen adeer oo exbayarka shacabka soomaaliyeed idinka ku daldalaysaan adeer oo wax idinka hor istaaga oo yur idinka dhaha idinka weyseen adeer haddaa laysugu imaaday adeer walle aagoon wayraahdaan wayraahdaan waxba ka reebin walle ummad wisi sidaybaan ka waaban adeer ilaa idinkama waaban adeer ummaddan wax idinka godgelin kartaan waa geliseen wixi idinka la leemo cirbad la leemo ku duri kartaan waa ku durteen adeer wixi daawo exbayer idinka siin kartaan waa siiseen adeer wixi idinka qarxin kartaan waa qarxiseen adeer waa laysu soo kacay adeer waa laysu imaaday adeer xilliga canshuurta laydin warsan lahaa oo ganacsiga isgaarsiinta lala wareegi lahaa oo biyaha lala wareegi lahaa oo korontada lala wareegi lahaana waa la joogaa adeer alxamdulilah astaqfirullah step by step ama ka xanaaq ama ka caru ama ku farax ama ku qarac laakiin waxaa la yaabanaha midka doqonka e oo shacabke oo u malayna hormuud inaa hawiyo leed oo u malayna hormuud inaa daarood leed oo u malayna hormuud inaa raxween leed kaasaa la yaabaa ani shacabke oo daciifke waxaa la yaabaa ninka u malaynaa dahabshiil inaa hawiyo leed oo dahabshiil inaa daarood leed oo dahabshiil inaa raxween leedaha u malayna kaasaa la yaabanaha oo shacabke oo maskiinke oo daciifke oo mafakiraha e oo fikir kaba lahe oo maskaxdiisa inta diif moogi caqliba ku jirin adeer alxamdulilah kaasaa la yaabaa ani adeer maafiya iskale daarood male hawiyo male maafiya iskale adeer imisa kees oo hormuud samaysaa dhacday adeer oo ummad lagu qarxiyay weli maxaa laidinkaga maqli waaye hormuud ma rabni weli maxaa laidinkaga maqli waaye adeer waa ku dhici weyseen adeer go home go home waa ku dhici weyseen adeer alxamdulilah marka adeer dowlad haddii idin imaatay oo waxaas dhan la raba cirbadahaas in laydinka siibi idinku taagan adeer hala damaashaada damaashaada idin ahaaday adeer ee dadkiina jiran dadna waxaaba ka dhaadhacsanba ceertaanaaba lasoo xira haddii dowlad fiican dhalata adeer tuugsi maaba la tacbada tuugsiga ka roog maaba taaganta adeer tuugsigaagana iska tuugso meeshaadana iska joog laguma soo celinaa dalkii hadda kuwii oo masaakiintii hadda daraad lasoo qabtay fiiri adeer alxamdulilah weli dadkan bukaan socodka oo ugu bishaaraynaa soomaalida madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda soomaaliya ugu bishaaraynaa weli ma aragtin bukaan socod adiga mucaarad waa noqon kartaa adeer laakiin wadani noqo aniga mucaarad haddii aniga noqda in aniga wadani ahaada waaye adeer alxamdulilah maxaa yeele wixii aniga mucaarad u noqday jaceyl aniga waddanka u qaba iyo aniga ka naxay iyo dadka waaye adeer madaxweynaha soomaaliya iyo xukuumadda soomaaliya waxaa soo daayeen dad magafa haystay adeer oo soo fakaday masaajid ku aruuro rafaadsan oo ayaga dhanba qolfoofyo u ekaaday adeer yaa la soo daayay adeer saddex beri gudahooda laga soo dejiyey muqdisho adeer maxaa la dhahay adeer bukaan socod maxaa dhaheen igu sawir iyo badhaq badhaq waaye adeer alxamdulilah qofka noocaase mucaarad maaha adeer muqarib waaye adeer dalkaa inaa qariba raba adeer mucaarad maaha wadanina maaha dalna kama naxa qabiilna kama naxay wax asaga ka naxaaya maaha xaasidul wanaagga waaye adeer wanaagga xaasid ku yahay adeer wax yar oo wanaag ah inaa qof bini aadan oo islaam ku tallaabsada oo soomaaliyeed yaa dhibaysa adeer taasaa dhibaysa adeer alxamdulilah astaqfirullah marka runta inaa laysu sheegaa fiican marka adeer dadka noocaas camal ayaa idin qalbi jibinin adeer ganacsatada haddii ayaga canshuurta dhiibi waayaan bakaara ma ahee kii suuqa kismaayana xiradhe kii hargeysana xiradhe kii boosaasana xiradhe ha xirnaada ha lagu dida adeer ganacsato cusub oo xalaal aha dhalanaysa adeer ayagaba marka horeba rasaas lasoo gaday iyo boojis iyo qashin iyo burcad badeed xoolo lasoo dhacay guryo dadoo oo la gadgatay boosas bilaash e la gatay beerihii muslimka la heystay lacagihii laga dhuri wixii le ganacsi lagu noqday adeer moogii dadkan haddii adiga faracooda adiga dib u raacay oo jinaalijigooda adiga fiirisa ganacsada walba soo qaba ganacsadahaas ma yahay ina ganacsada ina ganacsada ganacsada ma yahay adeer maya adeer waxaa arkaysaa mid aabihiisba hadda gaari gacan wada adeer oo isagana bilyoneer sheegana adeer maxaa yaele aabaha xaaraanta ma rabaa yidhi saasaa gaari gacan ka wadaa adeer alxamdulilah xaaraanta adiga hays allahuma najinaa yidhi adeer aniga beriya ka ahaa yidhi adeer aabayaashooda qaaraa gaari gacan wadaan adeer maxaa yeele waxaa arkeen waxa ayaga hayaan inaa xaara yihiin adeer ayaga dhanba dad fakiir fir ka fir farac ka farac xataa ancestarkooda ayaga fakiiriin ahaayeen yaa hadda bilyoneere ahaa adeer dad annaga ka siinaa ku jira adeer dad aniga hadda garam garam ay kula hadlaa dad aniga ka saa ku jirta adeer yaa ganacsatada hadda daraad dhihaysa een cashuurta lama dhiibaa ma rabna waana lagu qaaliyeyna dhahay dad aniga ka saa ku jiraan adeer waalidkooda iyo firkooda iyo meesha ayaga kasoo jeedanaa ka saa shaqadii ayaga bilaabeen iyo wixii ayaga ku bilaabeena ka saa adeer maantana meesha ayaga taagan yihin ilaa hadda wixii ayaga taagan yihin lama yaabaa marka ninkaas inay isaga dhahaa aniga canshuur lama dhiiba
maba la yaabayaba markaadi maxay ila waxa asaga hayaaba qartaata iyo xaaraan iyo rafaad zakka kama go'do xaj laga ma aadi kara ciyaalki lagu dhadhaala wala dulzinaanu quraaya naagaha lagu qaba xaaraana lagu qaba waxaas dhan waa misaajid waqaf laga ma dhiibi kara salaad asaga tugana xaaraan waa maxay ila rasuulkeena maxamed sallallahu alayhi wa sallam ayay qofku waxa asaga cunay iyo waxa asaga labisanaa hadii xaaraan yihiin salaad ay lagu aqbala waxaaba dhageysanina marka ayaga inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa yahuudaba waa baran jireen adeer si gaala muslimka u dhakraan adeer yahuuda baran jirtay adeer hadii adiga u maleysa nin walba oo markaa asaga hadla anna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu ku billaaba ina asaga yahay nin nadiif adeer yahuuda baran jirtay adeer alhamdulillah munaafiqiinta kulli waa baran jireen diinta baran jireen si muslimiinta ayaga u dhakraan adeer alhamdulillah astaghfirul had dhageysanina adeer warkooda adeer kama naxayaan inaa rubaca sukurta rakhiis laga dhigo inaa shacabka xoolaha lagu qaaliyeynin kama naxayaan adeer dhiigga ayaga sakin gareynayeena laga dhaxda laga galay tiya diidan yihiin adeer they are vampires vampire waa adeer dhiigaanaga dhiigga shacabka cabaan adeer alxamdulillah astaghfirullah shisheeyahana waa u nugul yihiin gaaladana waa u nugul yihiin meelaha ayaga joogaan $20,000 oo dollar sharciya aha wataan ya bil kasta dhiibaan adeer alxamdulillah sanad kasta dhiibaan miya ma aqaan iyo bil waxa ayada tawaasu ogaan doonaa adeer ya $25,000 dhiibaan adeer sharciga ayaga ku ganacsanayaan dalkoodana $40 u diidan yihiin adeer alxamdulillah astaghfirullah marka akhyaari waa idin salaama instagram garam oo kash ka ilaabta idinka raad idinka salaama waa adeer adeer canshuurta dadka bixina xooga looga qaadaa lagama baryaa adeer alxamdulillah astaghfirullah lagama baryaaya adeer waa laga qaadaa laakiin waxaa idinla yaab shacabkiinana idinkaga nasteexiina dadka noocaas camal eh oo idinkana idin naxaynin in idinka dowladdiina idinka ooga hiilisaan waxaa magac yeelan doontaa adeer markii dowladdaada gacanta kugu dhigta adeer alxamdulillah oo adiga waxaanu dallaal iyo mallaal iyo waa ku arkaaya kulli adiga gacantooda ka baxda adeer alxamdulillah dallaal iyo mallaal iyo waa ku arkaaya dhexdooda markii adiga ka baxda adeer naxariis iyo nasteexa kuu imaan doonta adeer xataa dowladdaada haddii kugu xadgudubta dadku istaagaa helaysaa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka adduunna kheyr iyo sharaf iigu noolaada aakharana janna jizadiin allah ka dhigo mister garam garab oo kash ka ilaabta idinka salaama waa waaidin salaama wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa idin kugu dhufanaya tii bacda salaan tunniduwayhi nagumaadsataa haddana waxay moodayaan inay madow iyo caddaan iyagu ugu mudan yihiine qabiil ma maanacan awoodow muhaanayaan maskax lagu meel mariyo milgihii gobanimo lawa maskax lagu meel mariyo milgihii gobanimo lawaaye dadkayguna waa mid qura dadkiisuna dhowr malyuun dalkayguna waa mid qura dadkiisuna dhowr malyuun intuba madaxweyneyo mas-uul bay doonayaan intuba madaxweyneyo mas-uul bay doonayaane maandeeq way gaagaxdo iskeedii bahal gale daantoodii uu muujiyo mawlow isu soo hade daantoodii uu muujiyo mawlow isu soo hade aamiin.